aad iyo aad u mahadsan tahay malafkaas nisa inaan xiro ayaan jecelahay isna oo aan kaga gudbo su'aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mawduuc ayaan hore u soo sheegay kuwaas oo ka kooban kuna saabsan marxaladda siyaasiga xaaladda gobolka iyo kiis muhiim ah oo la xiriira ciidan dawladda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in la soo tababaray muddo ku siman sanad in ka badan maqan waana ciidan Eritrea loo diray dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugidda qortay sida xogteeda aan hayno nambarkooda ma inoo sheegi kartaa hay'adaha khusaysan la markeeda sheegi karta laakiin nabad sugidda qortay أنا هذا لمبر كود أنا شغله ومحل سارني. أوكي. إلتريا الجي صح؟ ورن. وحلو تابره إن الشاغن عدول الصومالي هلك جيستي يو تابرنس والدولة داس إلتريا كعاوسة مثل دولة كذا كعاوسة. ما فاهمين سواش. هل كان إلا جي عيدنك؟ يض إلتريا عالم كويسان حرير لا لهين ووضن قاضون صن سياسة دهان. إن الدورتان Eritrea idinkoo heli kara dalal kale maxay ku dhacday horta marka adiga baahi qabtid cid ku seenaysa laga qaataa anaga baahidan qabnay waxay ahayd in ciidan loo tababaro marka dawladii kale noo tababaray waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto Eritrea waliba ina taqaanaan u maleynaya dawladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay military ciidankii loo geeyay in tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoonta ugu badnaa bay siiyeen waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida la soo tababaray kuwooda ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan 5,700 tiradaas inay tahay oo qaybo kala duwan ciidanka isugu jira saxba aniga hadda tirada inaan confirm gareeyo shaqadeeda ma aha maxaa la baray ciidanka waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga waxaa loo tababaray tababar aad iyo aad u sareeya waxaa lagu tababaray hub kala duwan waxaa loo tababaray jir ahaan waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed oo ah hanti ay u ay doonto sanado farabadan ay u ay doonaan saddex galka gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo waxa soo baxay markii uu bilowday November 2020 dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen baadhame horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho waxa faafiyay Tigray iyo kuwa Tigray u shaqeeya Soomaaliya jooga dad siyaasiyiin jira oo Soomaaliya jooga oo Tigray shaqaalo ah Tigray maxaa loo jeedaa warkaas yaa faafiyaan kala hadlayo aniga ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigray ka qayb galay soo sheegaysid naam warkaas waxa faafiyaan ku yiri waa Tigray iyo wakiilada Tigray ee Soomaaliya jooga number 2 regionka waa taqaanaadii Ethiopia oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah way ay ugu baahan tahay hal habeen bay qorataa 200 kun askari hal maalin bay qortaan 100 kun askari hal maalin qortaan horta xataa aqliga bini'aadamka ka soo horjeeda in la yiraahdo dawladda Ethiopia waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameeyay u baahatay aqliga caadiga ka soo horjeeda number 3 hal askari oo ciidanka dawladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday hal askari oo ka qayb galay ma jiro waxa intaas kugu daraaya xataa xeriyahooda kama bixin magaalooyin kale oo Eritrea xataa ma tagin ada xaqiijinaya Fahd Yaasiin ah oo taliyada nabad sugidda ah oo malafkaas hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro iska daa wax kale dagaalna kama qayb galin loomana baahnayn waana war 100% xaqiiqo ah dadka faafinayna way ogaayeen inay been sheegayaan dad badan oo caabanayo hooyooyin iyo aabayaal ah saxaafadda waa ka aragtay waxay ka cabanayeen hadda warbixin khaldan la siiyay waa waarid maxaa u la hadla weydeen waa la hadalnay waa la xiriirnay ilmahooda la soo hadalsiin kulligood ilmahooda la soo hadalsiin ciid kasta waaridkood bay la soo hadlaan siday u leeyihiin nin walba waaridkiisa telefoon soo diraa dad dhintay waa jiraan oo askarta kamid ah oo tababar ama meel kale si kale u dhintay fiiri aniga faylka ciidanka mas'uul kama ahayn dad baa mas'uulka ah ciidanka military waa ciidan horta nabad sugid ma aha marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasiga adiga weydiin kartaa wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jiro abadan hal askari kama qayb galin Fahd Yaasiin nisa ayaa soo hogaamisay xog badan oo dalka nabad haysa ku wajahan amniga dalka gaar ahaan al-shabaab laakiin inta al-shabaab gaarin
waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka. حاول تشيدا ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajanda qaran. يا كسر تشيدا ciidankan waxa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo dad mas'uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. haddaad og tahayna maanta madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay xil wareejintii buu ku daray ciidankaas maqan tababar bay u maqan yihiin madaxweyne la wareeg. maanta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo dalkana dib uga shaqeyn karo amniga dalkana uga shaqeyn karo waana wixii asaga ka horeeyay oo la qabtay madaxweyne kastana wixii hore loo qabtay waa inuu sii anbaqaadaa. marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaas dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan markii ciidanka wadanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan. qodobka labaad oo muhiimka waxa waaye dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirta naga dhaxayso. waxay aaminsan yihiin xorriyadooda inaan ku caawinay waana run. waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqeynay jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqeynay. sababta ay ciidanka noogu dhisayaan waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacalo ay u qabaan bay u siinayeen. laakiin waxa la aaminsan yahay in systemkii farmaajo nabadii nool ee dowladda Soomaaliya xilliga jirtay afawarkii xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo sababtoo ah dad badan oo ay kamid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen afawarkii inuu kaliya talisnimo ku abeerayo Soomaaliya. waa maqashay sax afawarkii inuu kaliya talisnimo ku abaabinayo Soomaaliya. hadda yaa dhahayo warkaas oo kuwii Tigreega dhahayo laakiin madaxweynayaal hore ayay waa dadkii Tigreega u shaqeynayay oo beentan faafinayay. aniga wadanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq boo ma lihiba. aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga maxaa maslaxa oo aan dalka ka heli karaa. dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. way ku mahadsan yihiin salaam baan waliba siinaynaa. rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya ku soo laabtaan faadahaan inta lag waa ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay waana la keenayaa ciidanka waana ayagoo tababaran oo faa'iideysan waa sababta aan ku leeyahay markay ciidanka wadanka yimaadaan ayagoo waji gabax bay joogi doonaan siyaasiyiintaas. markaad eegto khibradda aad u leedahay al-shabaab iyo hay'adda amniga aad ka soo shaqaysay iyo shaqada dheer ee aad muddo 5 sano ah gacanta ku haysay ee dowladda federaalka ma isleedahay waa la gaaray xilligii wada hadal ay gal lahaayeen dowladda federaalka iyo al-shabaab. taa walaal waa policy dowladeed. aniga hadda aanon xil dowladeed haynin inaan ka hadlo munaasab imahan waa in dowladda Soomaaliyeed ay fiiriso maslaxadeeda intay ku jirtaa ma inay la hadashaa ma inay la dagaashaa oo institutionadu ay ka shiraan oo la daraaseeyo oo la qiimeeyo. haddii farmaajo aniga hadda meel aan ka hadlo hadda mawduucaas ma joogo. haddii farmaajo soo laama la maxay kaga qorshaysnaa qorshaan ka dejisan lahayn qorshahaas aan ka dejisanaa hadda kadib baad dejin lahaydeen soo idin degsanaa. maayda al-shabaab iyo mawaadiicdeeda waxay ka mid yihiin ajandayaasha ugu waaweyn dalka laakiin hadda ma rabo inaan ku dhaw waa la hadli lahayn lama hadli lahayn ma rabo inaan ku dhaw. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya maanta uu xil ku soo bandhigo khibradaada wali inaad caaboon tahay oo dhalinyaro tahay Soomaaliya ay ku baahan tahay sida aad ii sheegaysa ama aad aaminsan tahay ma isleedahay xilka waa qaban kartaa haddii xil lagu soo bandhigo armuusan ii soo wadinba haddii lagu soo bandhigo damiirkayga iyo habka aan u shaqeeyo iyo sida aan siyaasad ahaan uga fakaro oo aan siyaasadda uga shaqeeyo kuma saleysna haddii xil lagu soo magacaabo maxaa sameynaya haa iyo maya saa kuma saleysna waxay ku saleysan tahay aragtida siyaasadeed ee dowladda lagu maamulayo waxaan ka aaminsanahay aragtida siyaasadeed haddaan ka aaminsanahay inaan waardiye u noqdo diyaaraan ah askari inaan inta noqdo waardiye noqdo haddii aanan ku qanacsanayna jagada ugu sareysana kama rabo tan u dhaxaysana kama rabo. marka haddaadan siyaasadda Xasan Sheekh ku shaqeynay aadan aaminsanayn waxba kama qabanaysa haddii lagu soo bandhigo xataa ma dowladda hadda way cusub tahayba ma ahan dowladda inaan ku leeyahay ma aaminsaniba way cusub tahay afkaarteeda soo bandhigto xukuumadeeda ha dhisato systemkeeda ha samaysato ha la gaaro laakiin theory-gu ma aha xilmi lagu magacaabo mise xil lagu magacaabo theory-gu waa falsafada siyaasiga dowladda Qatar oo saameyn ku leh Soomaaliya adiga ayaa la aaminsan yahay inaad dhextaal u tahay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay walaac ma laga qabi karaa hadda xiriirkaas inuu hoos u dhaco
maadaama Fahad iyo Farmaajo ay bixeen. bishaaro waxaan kuugu bishaaraynayaa application-ka Baysi waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka يري فرح هالشيء اسكداف الشخصية اسكداف دولة الصومالية إني حرير وناكسن عالم كلا سميت مصلحة إذا كجرت دولة الصومالية مصلحة إذا وحي وأركتها إني عالم كحرير في عنا الله أنا هذا حلم بها يبا إن قدر حرير في عنا سميت أنا الله سميت بوسيشن كان جو قار لا متجو لكن دولة الصومالية إذا هذا جرت وحن آمن سنها إني إلى لندنتو عدو والبقى الصومالية إني حرير في عنا يالته دولة قدرنا حرير لما لها فهد انستوشن معها هي معها قف معها هذا محي لسه حريران دولة الصومالية ما ضحكها nothing صابي لسه حريران مجرته Soomaaliya shaqooyinka hay'adaha basaas ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya inta badan dadku waxyaabo kala duwan bay dadka Soomaalidu sheegaan shaki badan ay qabaan qof kasta oo ay arkaan waxay aaminsan yihiin inuu waxyaabo kala duwan ka shaqeynayo hay'adna nabad sugidda tagtay maxaa ka runa wataan daaya ku sheegay waana mid hadda aan ka cabsanayo runaantii aad uga cabsanayo aadna uga murugeysanayo wadanka Soomaaliyeed sirdoonka ajnabiga baylah baan u ahayn haddana waxaan ka baqayaa waa in baylahdii lagu celiyo مع الأسف الشديد هذا أو حما أنا كلمة استعماله وددي بيلها لقاضي أدبان أو حما ولا جديد dadka loo magacaabayo iyo sida lagu dhisayo baylaha ma uu noqonay sirdoonka ajnabiga laakiin anagu waxaan gaarnay inaan sirteenana ilaashano institutionadeena dhisano ayagana aan ka sara marno dawladdu wax yar ay magacaabantahay waliba hay'adaha amniga waliba hay'adda nabad sugidda kaliya wali la dhisay dal hay'ad nabad sugideed baa indho u ah jiritaankeeda mas'uul u ah muuqaalkeeda u ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga anigoo kale hada Soomaali caadi ma jiro journalistata dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ka mid ahay dhinaca kale fi muwaadin ahay maxaan ogeyn oo Soomaaliyeed ka socda siyaasadeeda gudaha hal iyo laba iga sheeg wax badan fargelinta inta ay la eg tahay dadka badankiis ma fahamsana fargelinta Soomaaliya lagu hayo aad bay u sareysaa dowladda madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo 5 sano iyo xogaagii oo madaxda ka ahaana waxyaabaha uu ku guuleystay waxa kamid ahayd Soomaalida iyo dadka dhibka ku ah inuu isbaray dowladaha Soomaaliya danaheeda aan ka shaqeynayna inuu baray waliba u magacaabay dowlad hebel iyo dowlad hebel yiri dadka Soomaaliyeedna indhahooda hadda xoogaa yar oo furmay oo ay fahmeen yaa maslaxa ah yaana maslaxa u ahayn dan si kale kuugu dhigo caalamka dowladaha ka jira marka ay Soomaaliya fiirinayaan saddex xeer waa qaar dana yar oo sahla oo aan strategic ahayn bay ka wada hadlaan mayna dhamaataa qaarna mustaqbalka jiritaankooda waxay ka arkaan hadalkaas fiican u dhageyso mustaqbalka jiritaankooda waxay ka arkaan Soomaaliya oo daciif ah Soomaaliya security ku fashilantay Soomaaliya qallaas siyaasadeed ku jirto qaarna mustaqbalka dalalkooda waxay ka arkaan inay kaabayso Soomaaliya awood leh Soomaaliya degan siyaasad ahaan Soomaaliya nabad ah madaxda qaranka Soomaaliyeed marka waxa la rabaa inay kala ogaadaan waxa waaye dowladaha strategically u arka Soomaaliya inay dhisanto xoogaysato inay dantooda ku jirto kuwaas la rabaa inay kaashadaan kuwa kalena shacabka Soomaaliyeed aan fake loo sheegin ee runta loo sheego magacyada dowladahaas ma jiro ma sheegi kartaa ma raba hadda inaan kala qaado dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel inaan kala dhaho ma jiro laakiin waxaan filayaa in haddaba dadku yaqaanaa marka intaas yiri waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kamid ah su'aalihii qubanaha ahaa oo u dambaysa danaha Soomaaliya laga leeyahay aad u waaweyn yihiin sida marar badan la sheego mid kamid ah ku soo qaadaya waa malafka ama faylka Ethiopia iyo Masar ilaa iyo intii Soomaaliya ay xornimada qaateen labada dawladoodba waxay ku lahaayeen saameyn siyaasadeeda gudaha iyo xaggeeda amniga iyo faragelintaba waan ku lidisku adanahooda biyaha wabiga Niilka waxa isku hayaan labada dawladood ee Ethiopia iyo Masar oo ah laba dawladood waaweyn oo Afrika labadana aan ku wada jirno midowga Afrika midna aan ku wada sii wada jirno jaamacatul Arab
dowladdii aad adigu taliyaha nabad sugidda ilaa agaasimo madaxtooye ilaa agaasimo ku-xigeenkiisa ilaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha aad ahayd waxay wadaay iyo xulafo dhow la ahayd Addis Ababa Ethiopia doorkii Masar miyaad lumiseen markaad xiriirkaas sidaa ka dhigteen ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culumta shareecada ugu kaalay markaska Nuurayn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka higaada iyo culumta kale islaamka wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waxaana fahamsaneen maxaa isa saaray Masar waa dawlad علاقة في عنا رسم هالسنايو حرير في عنا اللي هي مد كلتشر مد سياسات مد دقالة مد صاحب تنمو إثيوبيا أنتو كلا رسم هالسنة حاجة صاري هذه دولة تبع السلام دولة تبع الله الدرر واي شو صار أنت مثلا صاحب على النقطة إثيوبيا صاحب على النقطة دنت الصومالي ماشي كجرتانا مرة بلغلاش قيناها ولا سكاشنايا لكن أنا الصومالية وأنا كإلى إنه دولة مدحون محمد عبد الله فرماجنا وكإلى لي إن صوماليا أي نقطة مال لولا البنان كإيمانها الله استعماله مركز دي إجرين دولة إسخلاف سن أيوة هاي سراسدان أنا تبرب أموها هايبة تبرت أسموها هاي نوع هذيك صورتين خلاف كاس وجودها كانت من سود ويستن منا بنان كيسين خلاف كسيو كان ما مصر دوين أو 100 مليون كبدن إثيوبيا 100 مليون كبدن با أنا اسكو درني أما أنا اسكو كان سيكون إيه هذه أيجي بي اسكو حسان أيجي كيشيا أنا واحد كليو عن دولة الصومال اسمين كرت وحاول إن ترى هذا قعنت هذا هلا بحشة وشان أنا ما نحكي لين مركي إثيوبيا مصر عن كهذا لنا بيها وبيجني لك مركي قدام مثل اسكو هي الصومالية لحد حاجة قاعد هذا موقف كتاريخ الصومالية ولا قد أحمد بدك قاعد جرت دولته محمد سياب بري مركي عربته اسخلافان ما نحكي لجرين مصر مركي عربه ودن قويسي دولتي حلي قاس جرتي مصر بحريرك او هيسي ولي دولة الصومالية مركي دولة اسخلافان ما نحكي لجرين حكو الدين وحي اسريني ايوه هيسي رضا محانا نحكي لله فهد ياسين آدي آدا ومهد سنتهاي ورئيسي وحان ربع لبس سؤال هذا قدام بينا كويديو 5 سنة يبلو آد كسو شقيسي اقاسمين مدحتويو ilaa iyo la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka ugu dambeeyay ilaa taliyaha nabad sugid shaqadii aad qabatay ma ku faraxsan tahay wax ka khaldan ma jireen waxaas leedahay Allah halkaas iimadeen maanta way fiicnaan lahayd inaan sii wada ma jirto wallahi horta marka koowaad hadda anaga waxaan ku shaqeynaynaa barnaamijka madaxweynaha oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dooratay barnaamijkaas aan furinaynay xukuumadda furinaysay hay'adaha kala duwan ee dawladda ay furinaysay برنامجkaas برنامج dhameystiran oo dalka meel gaarsiinayo ahaa intii hadda 5 sano ay barka ahayna shaqo aad u wanaagsan wadanka loo qabtay bini aadan baa leeyahay wala khaldami karaa aniga hadda gaar ii weydiisay institution jooga bini aadan baan ahay waa khaldami karaa waxna waa hagaajin karaa waxna waa khaldami karaan laakiin 5 sano ay barka bacdi oo xiriir kala duwan soo qabtay waxaan ka soo baxay anoo laba shay soo helay aqoon iyo khibrad dalkayga aan u yeeshay dadkayga aan u yeeshay Soomaaliya aan u yeeshay وأنا إيه كررت أنا عافمات قبنا وكسب بحي واحد عذر قبل مرك علم إيه عافمات ما سو كررت واحد أصلي كرتيد الله لو حاسي ما أنت عارف سواء بها أنت شعب الصومالي أنا ويدست ما شفتها شعب الصومالي وناق وحنا هنا كما شقينا وحي شعب الصومالي دنبي أو إيه هيستعنا ما بتجربه وإليه ما أنت فا دنبي قاسو قلي عفسك ويدست بتكلم أنا شقالها وصام بأهابا أنا قاسم ما ضعف نفط موقت haddaan chance ku siiyo dadka Soomaaliyeed oo aad 5 sano iyo bilo aad meel kala duwan ka soo shaqeysay waxaad fariin is aragiina dambe waxa laga yaabaa inuu qaato 10 sano oo kale inaad san kale iska hor fariistaan fariin aad gudbin lahayd ha laba fariimood baan gudbin lahaa hay fariinta koowaad waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo waa baraarugteen cadowgiina iyo saaxiibkiina waa kala barateen baraarugiinaas wuxuu marqaati u noqon doonaa dib u dhiska dalka wuxuu marqaati u noqon doonaa dib isu haynta dalka nin siyaasi ah iyo dawlad markaas jirto garaadka Soomaaliyeed maanta uu ka weynaaday garaadka Soomaaliyeed maanta wuxuu soo gaaray danahooda qaranka inay iyaga ilaashadaan oo ogtahay kiisas fara badan oo shacabku waardiyaysan jireen baa jiray oo iyagu ilaashan jireen ummadda Soomaaliyeed marka fariinta koowaad waxa waaye garaadkaas abuurmay inuusan ka bixin ay dalkooda ka niyad jabin sida ay dalkooda gaar iyo waardiye uga ahaayeen oo ay uga sareeyeen siyaasiyiinta
haddaad fahamsantahay meeshaan u jeedo waxa waaye garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaaray inay ayagu yihiin dadka ilaashanaya dalkooda oo siyaasina khaldi karin dareenkaas abuurmay oo saaxiib iyo cadow kala garteen danta Soomaaliyeed dadka shaqeynaya dadkan ka shaqeynayna kala garteen inay ilaashadaan horta waa number 1 qodobka labaad waxa waaye oo fursad qaali ah inaan kula dardaarmo Soomaali baa leh Soomaali baa ilaashan karta Soomaali baa waardiyeysan karta maalinta aanu annaga isku tashanno baa waxa naga dhimana dhameystiran karnaa dadka Soomaaliyeed markay aysan ku mashquulin faragelinta intee la egtahay faragelinta xagee ka timid way jirtaa way qodanta laakiin ha u tashteen ayaga wadankooda aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fahdi Yaasiin waa kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga insha Allah daawadayaal gabi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa iyo xog warankii aan la yeelanay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahdi Yaasiin Xaaji Daahir xilkii ugu dambeeyay oo hayeen oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waraysigan oo waxyaabo kala duwan aanu kaga hadalnay nabadiino bishaaro waxaan kuugu bishaaraynayaa application-ka Baysi waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka